السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بددوينها دفاع دنيا دنقا داوانا يو هل كان واتيفيق غارن كجمهورية دا سومالي لان استوديوه سمقالة دا لندن هذا أنا كلا يعني ديك سو قدنا هاد ببرنامج هذا أنا طور بدنا بالساعة وحنو هل كان ديك سو قدنا برنامج كاره وأنا كوي إنه أريمها سومالي لان يدور شو ينكا برنامج كاسيجار كايا وحيقو مرتيا إبراهيم تام عبتيلة أو كترسن حسبيك كل مية أهنا مشرح golaha wakiilada ee xisbiga kulmiye Ibrahim Jaamac Abtiile ayaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo studiyoga magaalada London ee dalkan UK Ibrahim aad iyo aad baan ku soo dhaweeyaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku soo dhaweeyaa waa mahadsantahay wandhowahay Aynaawi iyo farsamada Jamaal waxa aan doonayaa in aynu kulliiba iska gudo galo su'aalaha iyada oo ay runtii su'aalo badan halkan noo yaalaan oo dhinacyo badan taabanaya bal hadaba inta aynaan su'aalaha kale u gelinayaan waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo bal hadda waxaad ka tirsan tahay xisbiga kulmiye ee UK in badan ayaydun shirar qabsanayseen in badan ayaydun hawl badan ku jirteen gabagaba ayay maraysaa hawlihii dhulkan dibadaha laga qabanayay ee xisbigu iyada oo ay imanka tahay halka la isugu tagaya dalkii hooyo hadaba sideeba idinka ka xisbiga kulmiye ahaan ugu diyaar garowdeen doorashooyinka dalkeenna ka soo socda waa xisbiga kulmiye UK waa su'aal wanaagsan halkan muddadii ugu dambeysay bishanba iyo saddexdii bilood ugu dambeysayba aadhaado lixdii bilood ugu dambeysayba waxaan ku jirnay tirgarka doorashada UK oo dhan aan idhaahdo laamaha dibadda ee UK iyo xarunta weyn ee Londonba waxaanu diyaarinay muraaqabin gaadhisa 100+ oo ka kooban UK oo dhan horaantii dadkii ugu horreeyay way baxeen waxay joogeen caasimadda Soomaaliland Hargeysa aad bay tageen aad baan ugu diyaar garownay qorshahaasna qorshe UK qura ma aha Yurub oo dhan ayaa muraaqabintu ka baxayaan kulmiye waxay ka baxayaan ogaanshahay carabta wadamada carabta Sacuudiga ee Khaliijka aan idhaahdo North America Scandinavianka Holland Norway Germany qaaradan Australia iyo New Zealand way ka baxayaan qorshahuna waxa weeye muraaqabiin doonaysa inay caawiso xisbiga oo ay ka qaybasho doorashada soo socota inagu hadhay waqtiga yar taasi waxa weeye khasab inaynu arrimahan maxalliyada ka qayb galayay runtii diyaasadaas aad u sheegtay ama u diyaar garow uu yahay baa u dari u diyaar garowgu laakiin bal waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado kale mar hadii aad tahay mas-uul ka tirsan ama xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga kulmiye ee UK dalkii dadkana aad iyo aad ugu dhuun daloolo oo aad iyo jaalale contacti dheeraad ama xidhiidh dheeraad la leh sidee baad u aragtaa u diyaar garowga ka aamatanba qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliya doorashooyinka fudud inagu soo hayay horta waxa u qaabilsan doorashooyinka guddiga diiwaangelinta Soomaaliland tirakoobkii natiijadii lasoo saaray waxay noqotay 704,089 qof goobuhu waxay noqdeen 1624 goobood oo min Taleex ilaa Lawyer Cadaw kaadhkii codbixiyaasha waa tii la sameeyey waa la qeybiyey oo way dhammaadeen horaantii Abriil waxa kale ku xigtay qalabkii oo la keenay aad baan uga mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka iyo saddexda isbaqaran qaabkii ay wada shaqeeyeen ee hufnaa ee loo howlgalay maadaama ay tahay doorasho ummadda caalamka iyo ummadaha dariska ay eegayaan howlgal badan baa ka socda hadday noqoto gaar ahaan xisbiga aan ka tirsanahay howlgalkiisii waa bilaabeen oo wuxuu ku ammaanayaa guddoomiyaha iyo musharaxa Muuse Bixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici howshii abaabulkii xisbiga waa la wadaa waxa ugu dambeysay waxay magacaabeen guddiyo doorashooyinka gobolka Sanaag onarkii oo ay ku jiraan dad aqoon yahana u dhashay gobolka ona oran kara waa midii gobolka waxa kaloo magacaabeen guddiga doorashooyinka ololaha Gibili insha allahna waxaa la sugayaa inay magacaabaan afarta gobol ee dhiman waxaana rajaynayaa oon jeclahay inay u magacaabaan gobolada dhan dad quality leh oo xisbiga matira oo qiimo ku leh golaha ka soo jeedaan oo doorashada wax ka qaban kara hawsha loo diray leh aqoonteeda iyo firfircoonideeda doorashadan maanta aynu gelinaa waa doorasho aad iyo aad u leh dareenkeeda iyo xasaasiyadeeda ka caalamka markaynu eegnay indhaha caalamkuna ay si weyn inoo eegayaan qiimo intee le'eg bay
ama miisaan intee leeg bay adduunka inooga yeelanaysaa doorashadani marka ay dhacdo iyo sidaa loo aqbalo iyo sidaa maaragtay ay doorashadaasi inoogu hirgashaa inay si fiican noogu hirgashaa. Way yimaadeen beesha caalamku magaalo madaxda Hargeysa way la kulmeen madaxweynaha iyo jamhuuriyadda waa la kulmeen iyo golaha wasiiradaba waxaa la eegayaa inay si cadaalad loo dhacdo hadday noqoto midooda yurub midooda afrika jamhuuriyadda carab intuba way aad bay u daneynayaan iyo wadamada dariskaaba in ay si nabadgeliya oo ah si ma garanaysaa ku dhisan cadaalad ay u dhacdo shaas u dhacdo aad baa loo daneynayaa oo nabadgelyo leh. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamed siilaayo wuxuu ballan qaaday inay doorashadaas u dhacdo si xor oo xalaal ah. musharaxayntuna waxay diyaar u yihiin inay wixii natiijada soo baxda ay aqbalaan si adduunku u aqbalo natiijada soo baxda iyaguna ay u aqbalaan. Waxaynu ku noqonaynaa xisbiga kulmiye guud ahaan waxqabadkiisii xisbiga kulmiye maxaad nooga sheegi kartaa ama dareen yacni aad dadweynaha ina daawanaya aad u tilmaami kartaa ama aad odhan kartaa xisbiga kulmiye waxaa la aasaasay 2002 Oktoobarna wuxuu ka mid noqday saddex xisbi qaran wuxuu doorashada galay 2010 buu soo baxay. Haddii aan guud maro waxqabadka kulmiye 2010 ilaa 2017 kordhinta miisaaniyadda dalku waxay ahayd 7.4 milyan waxayna gaadhay sanadkii 2016 2,985,986. waxa kale oo ay qabatay oo ka mid ahaa kordhinta mushaaraadka dowladda ciidamada bixinta darajooyinka ciidamada qalabka sida iyo kuwa amniga iyo galeelka dayactirka dhismayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha amniga ballaarinta iyo mashaariicda horumarineed ee qaranka kor u qaadidda tirada tayada iyo shaqaalaha dowladda hirgelinta qorsheynta biyo soo saarka ee dhul oomana ah iyo qorshaha biyogelinta magaalada madaxda Hargeysa oo hadda socda waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo ay ka dhigtay lacag la'aan lacagta gimbaarka oo gobollada bariga laga joojiyey laga bedelay saameynta qorshaha horumarineed ee qaranka abuurida sanduuqa horumarinta Soomaaliland iyo furista urur ururada siyaasadeed oo ay kasoo dhaafeen saddex isma qaran iminka jira amniga iyo nabadgelyada oo aada loo adkeeyey iyo bilowga dhismaha waddada Ceyrgaabo iyo qorshaha ballaarinta casriyeynta dekedda Berbera intaas baan dee waxyaalaaynu soo gudmaraynaa. Waxaan doonayaa inaynu haddaba arrimahan aad ka sheekaysay aynu degdegno aynu u kala qaadno qodobba u kala qaadno arrimaha waxbarashada maxaa sideedahay waa laga qabtaa waxbarashada waa waxyaalaa ugu muhiimsan waxaana aaminsanahay inay dowladdu wax badan ka qabatay xilligii kulmiye oo hoggaanka qabtay 2010 marka loo eego dugsiyada hoose dhexe 816 bay ahaayeen iskuulada dugsiga sarena wuxuu ahaa 81 tirada guud ee ardaduna 30,000 iyo waxay ahayd 3,304 markii la gaaray 2017 tirada ardadu waxay ahayd 1,083 dugsiyada hoose dhexe 316 waxay ahayd dugsiyada sare isu geyn ardadaas waxay ahaayeen 10,354 ardada jaamacaduhuna waxay ahaayeen 6,000 waxaa laga dhigay iskuulaadka hoose dhexe lacag la'aan oo waxay dad ku dhiganay lacag la'aan waxaa la sameeyey jaamacado badan oo iyaguna breefad ah ayaa yimi waxaan qabaa waxbarashada heerka ay maraysay ay heer ka fiican ay joogto marka loo eego intii uu hayay xisbiga kulmiye. Waxaad yaad kale oo jirtaa dhinaca caafimaadka haddii aynu u dhinacaasna aynu eegno ama aynu maxaa la yidhahdaa targetka saaro maxaad is leedahay dhinaca caafimaadka intii talada xisbiga kulmiye hoyey madaxweyne axmed maxamed maxamed siraayana uu madaxweynaha ka ahaa way qabsoontay dhinaca caafimaadka dhinaca caafimaadka horta waa arrin aad muhiim ah waxaa ka mid ah isbitaalada guud 2010 xilliga uu qabtay kulmiye ilaa 2017 waxay noqdeen tirada guud 17 isbitaalada guud waxa ku kordhay labo xanaanada hooyada dhallaanka ah waxaa la sameeyey 460 xarumood rugta caafimaadka ilaa heer juulo 460 xarumood baa la sameeyey tirada gaadiidka ambalaasta 460 xarunta daaweynta qaaxada 17 xarumood baa la sameeyey tirada shaybaarka qaaxadana wuxuu ahaa 1 kooxda gurmadka caafimaadkuna waxay ahaayeen 60 marka waxaan qabaa caafimaadka aad bay uga shaqeeyeen dowladdu kulley waxaa jira dalkeenu waa oomane dhul oomanaa baynu ku noolahay maxaa la yidhahdaa oo biyihiisina ay dhulka hoosiisa ku jiraan maxaa laga qabtay dhulka biyihii biyo soo saaristii ama biyogelintii maxaa loo sameeyey
markaad eegto barnaamijka siyaasadeed ee kulmiye wasaaradda biyuhu waa wasaarad aad u dakhil badan waxqabad badan uga qabatay 2012kii waxaa la sameeyey 20 ceel 2012kii waxaa la sameeyey 24 ceel 2013kii waxaa la sameeyey 30 ceel oo gobolada Soomaaliland oo dhan ah maadaama ay lixda gobol meelo badan laga sameeyey 2014kii 19 ceel ayaa laga qoday 2015kii 60 ceel 2016kii 60 ceel sanadkan ku jirna 3 ceel ayaa la sameeyey suugeynta ceelasha lixda gobol Soomaaliland ay dawladdu sameysay waxay ahaayeen 200 ceel totally marka waxaan qabaa biyaha biyagelinta ugu weyn waa tan laga wado mashruucan weyn ee Hargeysa mashruucaas ugu weyn biyagelinta ee kharash badan ku baxay taasina waa adeegga magaalada madaxda waa mashruuca ugu weyn biyo ballaarinta ee gobolada dhana waa laga qabtay gobolka masalan markaad eegto Togdheer oo kale 13 ceel baa laga sameeyey waxaa la sidayn go'aan ceelal badan baa laga qoday gobolka Togdheer iyo Tuulooyinkiisa gobolka Sanaagsaasi Leeg Soolsaasi Leeg Buuremasaasi Leeg Silsaasi Leeg waxaan qabaa wasaaradda iyo dawladdu way ku dadaaleen oo waana mashruucii uu socdaa iyo baahidii biyagelintu waxaana qabaa haddii mustaqbalka uu kulmiye soo noqdo in mashaariicdii dhinayd ay dib u fulin doonaan walilaahi alxamdu waxaynu ku faanaa nabadgelyo badan oo dalkeenna uu haysto kulli dowladda hadda talada haysa wax badan bay nabadgelyada ka qabatay maxaad ka xusi kartaa nabadgelyadaas nabadgelyada aad bay u shaqeysay madaxweyne axmed maxamuud siilaaye waa tii gogol dhigay beelo badan oo beelaha waa tii jirin dagaalo dhexmara beelaha oo nabadeyn badan la sameeyey oo ay ka gurmadeen dowladda hadday noqoto gurtida oo la dhex dhigay nabadeyn qayb bay ka qaateen waxaa ugu dambeysay oo aan waan taaban karo wadahadalkii maamulka khaatumo ee hoggaaminayay mudane madaxweyne Cali Khalif Kaleid iyo ku-xigeenkiisa Cabdullaahi Maxamuud Cali Ananuug nabadayntaasoo la isku arkay shirar badan oo dibadda iyo gudaha waddankaba ah muhiimadduna ay ahayd in Soomaaliland wax la wada qaybsado oo nabadgelyada laga shaqeeyo taasi ugu weyn waana socotaa shirarkiina way socdaan guddiyaha la sameeyey labada dhinacba ah hawshii way socotaa hadeerna waxayna soo galay doorashooyin aad baan nagu mahadcelinayaa labada dhinacba qaabka mas-uuliyadeed ay uga shaqeeyeen arintaas oo la doonayo oo ay ka soo baxeen qodobo muhiima oo dan u ah dalka iyo dadkaba aan dib ugu noqono xisbiga kulmiye iyo mustaqbalka waa maxay tusmada mustaqbalka xisbiga kulmiye waxaa ka mid ah waxbarashadoo kale caafimaadka ka mid ah waxaa ka mid ah dhalinyarada amniga arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda waxaa ka mid ah la dagaalanka saboolnimada waxaa ka mid ah miisaaniyadda siyaasadda cashuuraadka kabaynta dhaqaalaha jidadka wax soo saarka xoolaha iyo beeraha waxaa ka mid ah kalluumeysiga waxaa ka mid ah baananka iyo suuqa maaliyadeed waxaa ka mid ah dalxiiska waxaa ka mid ah dastuurka dib u habaynta cashuuraadka dalka cadaaladda xabsiyada aqoonsiga siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga yurub midowga afrika ee maraykanka iyo jacaatal carab intaas waa ka mid waa maxay saddexda qodob aad isleedahay waa muhiim maxaa la yidhahdaa ama aad isleedahay muhiim bay yihiin ee mustaqbalka aad ku dhaqaysaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya waa su-aal aad u muhiima waxaa runtii ugu muhiimsan oo xisbigan kulmiye qodobadiisa ugu muhiimsan aanu soo aanu odhan karaa ee waa nabadgelyada qodobka koowaad oo waa important waa taa ugu muhiimsan qodobka labaad in il cusub lagu eego musuqmaasuqa musuqmaasuquna waa waxyaalaha dalka la hadha soo koraya qodobka saddexaad oo odhan karaa kobcinta dhaqaalaha qodobadaasi ugu waaweyn oo xisbigu doonayo inuu wax ka qabto wax ka bedelo iyo qodobo badan oo muhiim ah oo ku qoran manifestada xisbiga Ibrahim Chama Cabtiile waa xildhibaan u sharaxan xildhibaannimada soo socota haddii ilaahay naftirooda ay xildhibaankuna waxa weeye mas-uuliyad badan weeye buu xambaarsan yahay adiga oo xildhibaannimadaada sii bandhigi doona maa maxay dardaaranka saddexda xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland aad kula dardaarmiso waqtiyada soo socda waxaan kula dardaarmayaa horta xisbiyada qaranka ay mas-uuliyad baa saaran waxaa la gelayaa doorasho xor iyo xalaal ah waxaana wanaagsan in dastuurka iyo sharciga u degan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland in la ilaaliyo in dhalinyarada iyo dadkan shacabka ah in loo sameeyo wacyigelin oo aan dhinaca khaldan wax loo tusin qofka soo baxaya oo waxyaalaha xaggiis ka qoran
waxa wanaagsan tartan baa la gelayaa inaan la isku nicin degaan waliba ama qof kastoo Soomaaliland xaq waa intii codaysay xaq waxay u leeyihiin inay xisbi kala doortaan iyo qofkay u arkaan ama xisbiga u arkaan inay danta Soomaaliland ku jirto marka waxaan anagu ku talin lahaa oran lahaa hal iska saaro mas'uuliyad weyn oo dhinac walba ah ha noqoto xisbiga kulmiye iyo labada xisbi qaranba waxana aad u bugaabinayaa in ay ku kalsoonaadaan natiijada kasoo baxda inta ka horreysana in loo arko inaan la isku dhibaatayn oo aynu aragno aan biseyl keenno si aan uga baxno qabaa'ilada oo dadku ay u gaadhaan inay xisbiyada galaan oo xisbiga qofku qof doorto aan la isku nicin waxaa jira dad reer Soomaaliland oo dibadaha ka tagaya waxana bartay sida horeba uga dhawaajisay idinkuna ay idin doorteen dad halka tagi doona iyaga oo wixii ay barteen ku celinaya qarankooda Jamhuuriyadda Soomaaliland dadkoodana la dhex tagi doona dadkaas oo imanka ku sii qulqulaya ama ku sii socda dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliland oo bishan aakhirkeeda iyo awalkeeda bisha soo socota intaasi gaari doona Jamhuuriyadda Soomaaliland dadkaas waxay u baahan yihiin qudhoodu dardaaran badan waa maxay dardaaranka aad fariisaa dadkaas horta dee doorashadu nidaam iyo sharci iyo bay leedahay waxaana masuulka guddiga commissionka waxaan daawanayay commissionka qaranka oo la hadlaya dad wakiil uga ah gobolada oo dhan inay dadku cadaalada ilaaliyaan inay inay dulqaad sameeyaan inay mas'uuliyad sameeyaan marka dadka xisbiyada ka tirsan ha noqoto xisbigan anagu ka tirsanahay xisbi xaakinka iyo labada xisbi qaran ee kale dadka muraaqibintoodu in si nadiif ah oo nidaam leh oo systemka commissionka u dhigo in ay raacaan shuruucda u degsan dalka iyo doorashooyinka si doorashadu inagu dhacdo si nadiifa xaq qofku wuxuu leeyahay inuu ilaashado kaadhadhkiisa iyo shaqada uu leeyahay laakiin aanu xadgud u samayn oo aanay dhicin wax iska horimaada oo aanay dhicin wax fadgala magaalo walba iyo goob walba ay uga dhacdo doorashadu sidii ahayd waana muhiim dadka xisbiyada matalaya waxay mas'uuliyadooda saaran qof kasta mas'uuliyadda saaran baa lagu xisaabtamaya qofkii la yimaada wax ka baxsan mas'uuliyad darro sistemka dowladda jiray ayaa la xisaabtamaya waxaana qabaa in la raaco shuruucda u dirsan doorashooyinka xisbi waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaashado kaadhadhkiisa muraaqibintiisu xaq u leeyahay laakiin muraaqibinta waxa muhiima waxaad matalaysaan waxa weeye waa sumcaddii waddanka Soomaaliland waad ogtihiin waddankiina waa waddan yar oo aan la ictiraafin una baahan lana eegayo qaabkii uga baxan doorashadan haddaynu doorashadan aynu ka baxno waxaa laga yaabaa inaynu dee adduunku inoo soo dhawaado oo dowlado badan maalgashi yimaado oo wax kala socdaan marka qof walba inuu eego waxa national issue naga dhexeeya aan la eegin waxyaalo kalka mandaqadeena inuu ku naalo dee ammaankeeda warwaad la socotaa oo warwaad ka haysaa doorashada dalkeena ku soo socota dadka shacabkii haddii ay dowladooda iyo xukuumadooda iyo amnigooda ammaankooda ay isgarab taagaan wax badan baa u hirgala guud ahaanba ammaanka maxaad ka odhan lahay horta amnigu waa muhiim waxaan haysanaa dee ciidan qaran oo amniga ilaalinaya oo shuruucda waddanka u hoggaansan oo inta badan dee amniga waxa jooga waa ciidankaas amni ee loogu talagalay anagoota booliis anagoota ciidamada militariga ah iyo ciidamada asluubta ku shaqule jeelasha dadka shacabkayna waa dadka waa muhiim in amniga laga shaqeeyo oo ay kala shaqeeyaan dowladooda oo isgarab taagaan haddii dowladda iyo shacabku wada shaqeyn jirin waxa moodaa dowladnimadaas inaan dhisnayn waana muhiim dadku dee inay nabadda danba ugu jirtaa haddii nabad la helo horumarka waddankuna uu istaagayaa marka waxaan qabaa dhalinyaro badan oo iminka waddanka ka taariibtahay haddii doorashada lagu guuleysto oo dowladnimadu inuu shaqeyso waxaad ogaataan in opportunity badan imanayo in shaqooyin badan imanayaan in dalka gudihiisa qofku jaanisku dan uu ka helayo haddiise waddanku amnigiisa uu wareero oo shacabku amnigaan ka shaqeyn dee waxay imanaysaa in qofku waddankiisi uu ku dhashay inuu noco waxaana keenaysaa nabadgelyada marka in nabadgelyo laga shaqeeyo waa muhiim oo doorashada la xoojiyo oo inta codaysay kaadhadhkaasita ay si nabadgelya u gasho inta kale aan codayna ay noqdaan dad nabadgelyada ilaaliya ibraahim jaamac abdiile waxaan doonayaa inaan ku siiyo mirirkii ugu dambeeyey oo aad kula dardaarmiso ummadaada guud ahaan mid guda jooga iyo mid dabad joogaba horta dardaaranku inaynu midnimada iyo jiritaanka Soomaaliland ka wada shaqeyno waa muhiim waxaan kaloo halkan doonayaa inaan jaaniska uga faa'iidaysto inaan uga hambalyeeyo gobolladan sool waxay yimi wufuud badan oo saladiin oo ka socotay gobollada Soomaaliland
waxaan aad ugu mahadcelinayaa garaad jaamac garaad ismaaciil iyo cuqaal sha gobolka sool aan idhaahday iyo sanaagba oo wafuud badan cuqaal oo anigu aqoon badan aan u leeyahay ay ka yimaadeen gobolka sanaag una yimaadeen soo dhoweynta salaadiinta iyo dhaqanka u yimi aad baan waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee maamuuska leh ay u soo dhoweeyeen walaalahooda kale u yimi waana wax waajib ah oo ay ka shaqeeyeen waxaana dadka qaarna u arkayeen inay khalad tahay in qabaayladu socsocdaan wax dhibaata anuu ma arkayo dadku qofku degaan kale wuu tegi karaa waa lagu soo dhoweyn karaa aada bay ugu mahadsan yihiin garaadka iyo waxa garaadka arrintaa ka shaqeeyey soo dhoweyntaas maadaama loogu yimi gobolkoodii iyaguna waxa u lahaa inay soo dhoweeyaan berina waxaa laga yaabaa in kuwa iyagu tagaan gobollada kale soomaalilanta waajibkuna horena waa u tegi jireen waana laga soo dhoweyn jiray waxaanina waa wax caadiyo dhaqan oo aan dhib ahayn marka anigu ma arko wax dhib ah waa dad walaala ah oo dirisa waana isu iman karaan waxaanu in muhiimadda ah mar haddaanay nabadda dhib ku ahayn oo dastuurka dhib ku ahayn simaatinka dadku oo dhaqanku waxay keenaysaa isbarasho waxaa laga yaabaa salaadiinta qaarkood baynaan iman gobolkan oo ma garanaysaa muddo badanna ay ka maqnaayeen baamaan iman baa markii guhorreysa ay tahay marka waxay noqonaysaa dad walaal ah oo qaraabo ah oo isbaranayay oo isu yimi marka waxay abuureysaa kalgacaltooyo iyo isbarasho iyo wada shaqayn marka dowladnimada dowladdana inala shaqeeyana waa muhiim waxaan kula daarmayaa in doorashadaas hadday noqoto dhaqan hadday noqoto guurji hadday noqoto salaadiin wax garaad arrimaha bulshada commissionka qaranka oo mas-uuliyad weyn saaran tahay oo mas-uuliyadda ugu weyni ay iyaga tahay sababtoo ah dee shantii sana iminka ay joogeen doorashadan ay qabanayaan hawshan iyaga lafdhabar u dhigay hawl badan bay qabteen hadday noqoto kaadh bixintii hadday noqoto qalabkii oo yimi waxaan iyagana ku hambalayaa todobada guddi ee xubnood ee commishonka qaranka aada bay ugu mahadsan yihiin iyagoo ah qaarkoodnaan aqoon u leh ay yihiin dad aqoon u leh oo bisil oo ayaarnimo muujiyey oo dadaal badan muujiyey culays badan muujiyey hawsha ay ka baxeen waana qof kasta de creditkiisu leeyahay waxqabadka aad waddanka ugu qabato dee creditkiisa aad yeelanaysaa iyo ma garanaysaa iyaguna aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo saddex isbaqranba in laga wada shaqeeyo si doorashadaasi inagu dhacdo amnigana aan u ilaashanno si aynu u najaxno oo booska iminka aynu taaganahay aynu hore ugu marno aad iyo aad baad umahadsantay ibraahim aadmahadsantay daawadayaal intaasi waxaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan la yeeshay ibraahim jaamac cabtiile oo haatan ku sugan dalka britain kana mid ah xisbiga kulmiye ahna musharaxa xisbiga kulmiye ee golaha wakiilada anigoo caynaawi ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya waxaan halkan uga mahadnaqayaa injineer jamaal iyo agaasimaha tv ka qaranka ee qaaradda yurub mudane cabdiraxmaan maxamed aadan dheri oo hawsha xagga dambe ka wada dhammaanba shaqaalaha tv ka qaranka jamhuuriyadda somaliland kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dabadiisa joogaba intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doonno waa caynaawi idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu